بسم الله الرحمن الرحيم ما انتو اي تاريخ دو تهي لبي اللواتن بيش اللوات لوضا كوني افري اللواتن کا وحو تاليس کا عيدن کا بوليس کا دور دولت کا جوبرلان قارحان تاليس کا قيب تو بوليس کا قول کا جوبادا حوصر وكوب قوليستي ان اسوه قبا قبيو هاو قل افرتن ازداد تي ساعدود على صور لافي اي كو دين ديگان ندى جوبرلان هاو قل کاس او اها هاو قل كنتي اي نوية بي oo dad dhalinyaro ah oo arday ah la rabay in lagaga tahriibiyo dalka haddaba afartan iyo siddeed saacadood ka hor ribood ay heleen hay'adaha ay heleen boolisku waxaan ku guuleysanay in 12-kii bisha oo shalay ahayd iyo 22-kii bisha oo maanta ah aanu soo qabanno 9 eeday sane oo afarna ay dumar yihiin shanna ay rag yihiin oo ah dadkii la tahriibinayay ee magaalada laga saarayay ardayda ahaa haddaba wiil iyo laba gabdhood oo ka mid ah 9 eedaysane waxay lagu qabtay oo aan ku haynaa qooqaani halka 6 eedaysane ee kale ay ku xiran yihiin xabsigan oo Ismaayo sidoo kale tan iyagana waxaa kaloon haynaa 4 eedaysane oo kale oo falkan ku lug lahaa oo ah mukhalisiintii dadkan ardayda ay dhalinyarada dalka ka bixinay isugu geyn 13-ka eedaysane oo falkan tahriibinta ah kuwii la tahriibinayay iyo kuwii tahriibinayay isugu jira ayaan gacanta ku soo qabanay ilaahayna waa nagu guuleeyay inaan howlgalkaas aan sidaa habsamida u noogu qabsano waxaa intaa ii dheer waxaad moodaa caqabadihii hore dalkan uga jiray caqabado kale oo la mid ah inay iyo kuwa ka sii daran ba inay nolosha kulmayaan shabaab waxa nooga daran in dhalinyaradii iyo dadkii waxa uu ahaa waddankan in laga dhoofiyo oo la kaxeeyo oo maxaa dhahay ay tahriibin la geliyo naftoodana khatar lagu geliyo waxaan u sheegayaa shabakadan hadda ah ee shaqada ka wada Kismaayo iyo gaadiidka isticmaalayeen iyo dhammaan dadkii isku xidhiidhinaya gacanta ku hayna waana arki doontaan saacadaha lagu soo foolay iyo maalmaha lagu soo socda waxay ka soo muuqan doonaan maxkamadaha hortooda kuwa iyaga ah ciqaab wuxuu sharcigu u qabo iyo mari doonaan haddii la haydaado waxaan kale oon halkan iyada uga faa'iideysanayaa inaan talo uga soo jeediyo ama aan maxaa dhahay ra'yi aan ka siiyo in qof walba oo isku day doonta amaba ku tala jirta inay qabato fal noocana iyo kuwa la midkaaba in aanu sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ugu soo dhigi doonno lana tiigsan doonno sharciga haddii ilaahay gaado waxaana leeyahay qof walba oo muwaadin soomaaliyeeda oo ku tala jiray inuu shaqo noocan qabto ka joog baan ku leenahay waana ku soo qaban doonaa haddii aad ku sii jirtana waana ku soo qaban doonaa haddii ilaahay gaado sidoo kaleeta waxaan iyadana farayaa waalidiinta ama aan maxaa dhahay ku dhiirigelinayaa inay ka warhayaan in ay ubadkooda xilliyada ay waxbarashada kaga maqan yihiin mooyaane xilliyada kaleeta waxa ay ku maqan yihiin iyo waxa ay hayaan inay ogaadaan oo ay dabagal ku sameeyaan caruurtooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda iyo waxa ay ku sugan yihiin waxaa kaloon tala ahaan u soo jeedinayaa in waalidku xilligii uu yaqaanay inuu qubadku inuu ilmuhu gurigiisa kaga maqnaan jiray in ka badan hadduu ku darsado ama ay ka shakiyaan inay hay-adaha booliska soo wargeliyaan si haddii Ismaayo uu ka baxay deegaanada kale ee Jubbaland inta uusan ka bixin aan ugu qabanno sida haddaba kuwa aan qooqaani ku hayno kaleeta ugu dambeyn waxaan digniin u soo jeedinayaa cid walba oo ka shaqeynaysa in uu fadhiyo geysato ha ahaadaan kuwa noocan iyo kuwa nooc kalaaba ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland gaar ahaan kuwiisa taliska qaybta gobolka Jubbada hoose waxay mar walba diyaar u yihiin in ay ugaadhsadaan dambiilayaasha ku howlan in ay dhib u geystaan shacabiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland.